السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوذي أشخي ما بدن كنسو الوادة برامشكي نعيارها وراركو قدن بي سبورسكا أياد قود أهان كوم أقلي دونتان كل مضي لعياري وراركا عيارها قود أهان ترانو سفيركا أيا ناسي قود ويقيد دوننا فضلا دياتك وصوبتها جناك نو سبسكراب غري لايك شير كومنت كما مرنوات كما سنتين سيدو وينا كل أهان أدمر البطن على صعبتان صعبتها أدباد وما سنتين ما داما أبينكي حالها أني واحن وصنا يسود حسين ساك الحمد لله أدبان وفي عنا هاي وأن نبط قبها كستو حوضو يرى هرقب وحياة بسكي قبتين هذا الحمد لله وفي عنا وحوا عفمات كشي خالي أد أميم سوى وات وات كما هزنتين إذا كان السيدة أد يوسو دعيسين مركان وحين في رضونا وركع يارا مدريد هبين كي حالها قول أي قارتي وات كبر قبتين إن حدقي إمبامب فيني يجود بلنهم أي كلاقي بسدين قولشا أو سدح قولي إبر وحي كغاد كانين كوحدة ليغانيس ومبابي أيانا قول ليو فيدي فالفيردي يو مبيمبي يو بلنهام ايا قولوش لليان فينيسيوس ماهان فيدي فالفيردي حيثاني كان إن بعاد ما كابتن ايو نهبينكي حالها ريال مدريد قوتي قول مهم ايو نهبينكي حالها قارسيي اي قود اهان مبيمبان وحواي بنيجيسي قولوش ايو ندب وصولاب تمركي حلولك لووك لمغناع ياريان كاني ووريسانا لكن هادا وحواي هبينكي حالها قول ايو ندري كوحدك بعد عكت مدريدنا قوشا سوين اي نقارين وحين اسو جرسدين كوحدك بعد عكت بارشلونة كليا ان الى افر دبعود او مدريدنا كلن اينا غعنت كو هيستان ما دام 13 كلن اي عيارتي برشلونه 14 كلن اي عيارتي مدريد وحي بصورتي با حد وا كان هوست اي كسو غشي كخد كوباد عقت برشلونه كلن كباقي هدي غوليستان وها وا مدريد ان هوغان قال لبع كليا ايانا لوغا هينايا marka habeenki halaha way bashalen kooxda kubada cagta madrid guusha suween ayna gaareen sidoo kale talyaaniga kulan weyn ayaa jiray oo u dhixiyay napoli iyo kooxda kubada cagta roma hal gool iyo eber waxa ku adkaatay kooxda kubada cagta roma hoggaanka ayna gacanta ay ku dhigeen iyadoo renieri macalinka ayna dib ugu soo celiyay kooxda roma oo kulankii sii wariyay binkii xalaha leeliyay inkastoo kooxda roma ay saadkeysay hadana lukaku iyo antoni conte kooxdiis waxa wax laga qaban kara ma ahan hal gool iyo eber ayna kaga adkaaday kontani 4 daqiiqo ayaa romario lukaku shabaqa uu gaaray halkaasii eber ayaana ku filnaatay kooxda kubada cagta ee Napoli ee kaga adkaadeen kooxda kubada cagta ee Roma markaan waxaan eegi doonaa wararka ciyaaraha ugu dambeeyay ayaana markaan si guud u fiirin doonaa macallinka kooxda kubada cagta ee Liverpool ninka Arne Slot oo abeenkii xalaha gool muhiim ah gaaray ee ka gaaray dhigiisa kooxda kubada cagta ee Southampton oo gool dirqi ah waxa uu leeyahay ama digniin uu u dirayaa xidigaha kooxda kubada cagta Liverpool kadib guushii ay ka gaareen Southampton oo kooxda kubada cagta Liverpool 8 dhibcood ay u jirsadeen ama ay ka sarmareen kooxda kubada cagta ee Manchester City horyaalka Premier League Slot wuxuu meesha ka saaray fikradda ah in kooxda kubada cagta Liverpool ay qaadi doonto iyadoo 8 dhibcood ay ka sareysay hoggaamiyaha kooxdii ku guuleysatay Premier League xiyaaradka hore City waxa uu leeyahay ciyaartoodeeda niidina gashanina ina horyaalka aan ku guuleysay horyaalkan waa bilaaw wax kasta ayaa dhici kara ayuu leeyahay in niyadana ay la gashanin horyaal hadda bilaaw ah saacadan cid loo saadaanin kara ama ku guuleysan kara mala macnaa kooxdiisa pressure kan uu ka dejinaya in koox ciyaartoyda kooxda kubada cagta Liverpool in pressure badan la saaro ma doonaa xidigiisa wuxuu leeyahay tartanka qayb ka maneeniye waxa sniid ha gashanina dadkan oo leeyahay Liverpool way ku guuleysanaysa anaga horyaal hadda kuma guuleysanayna ayuu leeyahay taa wuxuu soo qaatay xil ciyaareedka hore Arsenal iyadoo 8 dhibcood ee ka sareysa Manchester City hadana City ayaa ku guuleysatay United marka ciyaartoodeedu wax pressure yaa la saarin idinkana pressure ay saarin horyaal saacadda lagu ma guuleysto waxaan aragnay kulamo oo aad u dhib badan kaliya hal iyo laba kulan ayaa sin macnaha oo raaxo leh ku badin United maahane kulamada kale waa lagu adkeynaa dirq ayaa ku badineena United ayuna leeyanka Arne Slot marka niidina waxa saagishin ayuna leey ciyaartoodiisa ayuna pressure ka dulqaaday Arne Slot bal aragtidina ka dhibta Daily Mail ayana soo warinayso dhanka kale macallinka kooxda Manchester United Robin Armeron ayaa u baaqay taageerada Manchester United in ay dulqaad muujiyaan waa fikraddi ama hadal heeski ninkii lagu macaawatan ag u lahaa taageerayaasha dulqaad muujiya ninkan haddana wuxuu bilaabay taageerayaasha dulqaad muujiya isagoo ugu digay kooxdiisa in muddo dheer ay dhibaato doonto si ay u fahanta
ama ay ula qabsato taatikadiisa macnaha taatikadeed ila ciyaartoodan ay la qabsanahay waqti badan ay u baahan tahay uu leeyahay waxaan aragnayna kubada lumine ee qaybti hore ciyaarta xitaa een space aan ku nasan meesaneysan kooxda naga soo horjeedo een kubada aad beena loo ciyaarayeen marka wuxuu leeyahay ciyaartooda waxa ka maqan in ay la qabsadaan systemka kadib laakiin marka ay systemka ay la qabsadaan kooxda een guulaha dib ayay u gaari doontaa iyo marka dulqaad muujiya ayuna amron baqas u jeedi taageerayaasha xilli onana habeenkii xaalaha badbaadooyin liyaab leh oo sameeyay bal aragtidiina ka dhiibta dameer ayana soo wareereyso dhanka kale Guardiola waxa maqaal ay ka soo qaaday shabakada san waxay leedahay kooxdan triple cup ay ku guuleysatay laba xaga koor ma ahan hadda Manchester City macallin Pep Guardiola waxay lumeen xidiga badan sida Alvarez, Cole Palmer xidiga badan ayay lumeen. Kooxda Manchester City waxay ahayd kooxda ciyaartooda ugu badan ee Premier League iyo dhammaan Europe ay kooxsatay kuwooda ugu taalantiga badan. Horyaal ayay ku guuleysanayeen koob kale ayay qaadanayeen xidiga line-up ku jira ay kugu kale ta bedel u fadhiyay ayaa kooxdan ku sugnaa jireen. Laakiin hadda waxaas malahan ayuuna leeyahay kooxda xaalad ugu xumayd ayay ku jirtaa. Rodri ayaa ka dhaawacmay, Alvarez ayaa xagaaga hore ka tagay. Haddana kooxdii hoos hoos ayayna u sii socotaa. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester City Guardiola wuxuu qirtay in dhowr arrimood ee bilowga xil ciyaareedkan ee kooxda Manchester City ee si tartiib tartiib ee hoos ugu sii dhacaysay iyagoo in ogeyn hadii uu Haaland ama midkood uu maqnaado ee De Bruyne waxa booskiisa buuxin jiray ninka lagu magacaabo Alvarez xidiga badan sida Palmer ayaa buuxin jiray xidiga badan ayayna sanadihii hore ay sii haysteen ee lumin jireen laakiin hadda ayay haysataa Manchester City oo xaalad xun ay ku jirto inkastoo xaaladaha hadda ee hostel iskaga jira Liverpool kaliya ayaa formkooda fiicamaane sida Arsenal oo kaleeto Chelsea oo kaleeto inkastoo ay guuleysanayaan qaarkooda laakiin formkooda haay ma ahna ayana lagu leeyahay laakiin Manchester City ayaa kooxda ugu liidato sidee marka ay kooxdan ku soo kaban kartaa waa inoo Pep Guardiola ay kooxdiisa dardar xoogan ay ku soo laabtaan si kooxdani markale ee tartanka Premier League ay qayb ugu noqdaan cid kasto waxay isleeda Man City December iyo wixii ka dambeeyay way soo laaban karaan laakiin sidii sanadihii hore ma ahan Man City hadii runtu isku sheego meeshaan ciyaartooda line-up-ka ciyaaraya ku beddelka fadhiya Manchester City hadda ma dhameystir karaan oo ma buuxin karaan kooxdooda sababtoo ah shan kulan xiriir ah ayaana laga adkaanay kulli xaaladan inay ka baxdo ayaa u rajaynaya Manchester City inkana aragtidiin ka dhigta dasan ayaana soo wareenayso dhan kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez oo muddo aamusnaa ayaa shirki weynaa kooxda Madrid maalintii shalay ta su'aalo laga weydiiyay inkastoo uu ka gaabsaday abaalmarintii Ballon d'Or oo Vinicius Junior uu ku guuldareystay oo dhigiisa Rodri lagu wareejiyay wuxuu leeyahay Vinicius horto waa mid ka mid ah xidiga ugu fiican dunida xil ciyaareedka horbandhig fiican ayuu sameeyay 26 gool 11 caawinaba uu sameeyay inkastoo islahaa uu ku guuleysanayay laakiin waa uu ku guul dareystay si kastee taa kuma uusan fogaanin xaaladda hadda ee Vinicius Junior ee qaabkii loogu diiday waxyaabahaasi macalinka ninkani madaxweynaha kama uusan hadlin laakiin wuxuu leeyahay Vinicius waa mid ka mid ah xidiga ugu fiican adduunyada waa ayuna leeyahay Daily Mail isoo wareenayso dhanka transfer ka hadii aynu gudu galno kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa mar kale dib ugu soo laabtay baad goobka ugu jirtay Alexander Isak waxayna diyaar u yihiin ciyaarahankan inay gacanta ku soo dhigaan tartankiisana waxay kula tartamayaan kooxda kubadda cagta Arsenal inkastoo Newcastle hadii ay iibinayaan ciyaarahankan 152 milyan oo pound ee dor dhigtay ciyaarahankan sida Team Talk ay soo wareenayso dhanka kale Manchester City ayaa xiiseynaysa difaaca kooxda Bournemouth ninka lagu magacaabo Zabierne ciyaarahankan ayay baad goob ugu jiraan 22 jirkan waxayna doonayaan ciyaarahankan inay gacanta ay ku soo dhigaan xitaa Bournemouth diyaar ayay u tahay inay iska iibiyaan ciyaarahankani sida Football Insider ay soo wariyeyso dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay baad goob ay ugu jiraan bedelka ciyaarahan Roberto Lewandowski kaas oo ninkani waayihiisa kooxda Barcelona gabagabo ku sii dhow da'dan ee heeso ilaa 37 jir ayuu ninkani ku sii jeedaa marka waxay doonaysaa wariyahan inay soo qaataan Vlahovic ayayna liiska ay ku darsadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen El Nacional ayayna soo wariyeyso dhanka kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce Jose Mourinho ayaa meesha ka saaray wararka isla dhexmaraya ah in Turkey Super League la keeni doono Cristiano Ronaldo oo ku dhibaateysan kooxda kubadda cagta Al Nassr maalmihii ugu dambeeyay waxa maqleen Jose inuu Al Nassr kula midoobay ninka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Jose iyo Ronaldo haddana waxa la leeyahay waxa meesha laga saaray gabi ahaanba in kooxda Turkiga
ee u dhaqaaqay 39 jirka ee Ronaldo in uu halkan imaado sida hadda goal.com ee warkani ka soo xiganeeyno aan ugu dambeen waxeen ay doona toddobaadkan Premier League inta aan la ciyaarin wuxuu ahaa aan lixda kooxood ee ugu sare ama tobanka kooxood ugu sareeyso lix kamid ah booshashada ay isku beddeleen ayaa lagu leeyahay markii loo eego jamcihii kala sareen sida ahayd iyo hadda kala sareenta Premier League qaabka ay tahay waxa ka dhacay lagu leeyahay lix isbeddel ayaana ka dhacay sida hadda xogta ay ugu jeedaan waxa lagu leeyahay jamcadii Liverpool 28 dhibcood ayay ku gaaminaysay waa booshashinkeeda ee Manchester City 23 ayay lahayd Chelsea 19 Arsenal Nottingham Forest Brighton intaas isku dhibac ayay ahaayeen Fulham iyo Newcastle iyo Aston Villa isku dhibac ayay ahaayeen Tottenhamna 16 dhibcood ayay lahaayeen hadda waa sidee marka waxa lagu leeyahay Liverpool 38 dhibcood ayay sarmad Man City booskeeda ay taagan tahay Chelsea way soo dhaqaaqday hal dhibac ayuu soo jirsatay kooxda Manchester City Arsenal ayaa la mid ah Brighton ayaa la mid ah booshinada marka aad eegto Nottingham Forest iyo booska laga baxay kooxda Brighton ayaa soo gashay Tottenham ayaa booska soo gashay Nottingham Forest gadaal ayaana loo riday 19 dhibcood ayay leeyihiin Nottingham Forest booskeeda ay taagan yahay Aston Villa hal darajo ayay sare u soo kacday Newcastle ayay kala wareegeen Newcastlena darajo ayay hoos u dhaceen 18 dhibcood ayay leeyihiin Fulhamna waxay darajo u dhaceen ilaa 3 dhibcood marka 10kan kooxood isbeddel lix kamid ah ayaa ka dhacday ayaana lagu leeyahay sida xogteena ugu jeedna inta aan ku soo koobayna wixii ku soo kordhay barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh